بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلاة دينتا قدوميها تليها قيبتا عقاشا يقود دبا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي بين أمه النغينا وحمهن له لبضى بيلود ولا لا إغاتي أمركي إكو شغيي إكو هاو قلي وقتي لو غبتي كو كاري أركا iyadoo duruufta laga waramayo ee badan ay jirto way noo mahadnaqayna labada dhinacba. Waxa weeye waa arkaysan salaadiintii ugu cusleed baa maraysa oo intaas oo jeer joogtay waxa ogaatan in leedii jecel yahay intaas oo jeer bay soo noqotay saasadiin dhux joogta waa kalgacal iyo wanaag iyo karaamo ay idin qabto oo idin la doonayso aad iyo aad bay u mahadsan yihiin guddidii habar jecelay idin tibi aad iyo aad bay mahadsan yihiin cuqaashii jiif caqladii ugu sarreeyey ee ugu cuslaa ayaan idinka qoob qaadin oo idin dhaxay oo soo ka soo horreeyeyba oo joogay waxaasi waa kalgacal iyo wanaag inaynan kala maarmayn inaynu isjecelnahay inaynan waxa weeye waxba kala ahayn qof waliba uga qadari arrinka meesha lagu qabtay qiimaha uu leeyahay yaa idinla fududaanin dadkiina wixii dambe waxaynoo dardaarana yaani arrintaas idinla fududaanin waa arrin inoo wada dana sidaasaynu isku leenahay dhul kale laydinka sugaya oo wax ka dhici doonaanba idina laydinka sugaya inoo gurmateen waxa weeye qalbigiina raxmad baa laga doonaya iyo debi alla ka yaab sidaa la sheegayo dhaxalkaana ciddii lahayd fartaa laga saar waa waxyaabaha karaahiyadu ka dhacdo taana sidaasaan ku dardaarmayaa ilaahay waxaan idinka baryayaa wax wanaagsan wax khayrna baan ilaahay dhammaantiin nooga baryayaa. Asalaamu calaykum.